bal fiiri cunugaas siduu igu soo gurguranayo, bal fiiri wuu igu soo gurguranayaa, naa cunugga iga qabo, naa cunugga iga qabo, ragl iskama sidaaya. War igaal cunuggu muxuu ku yeelayaa? Shaydaanka iska naar, cunugkaadaa dhalaya muxuu ku yeelayaa? Shaydaanka naga naaro, naga dhaaf cunugga. Naa iga qabo cunugga igu soo gurguranayaa, naa iga qabo ragl iskama sidaaya. Hadda ma cunugga yar baad ka cabsanaysaa? Naa waanu ka cabsanaynaa, naga qabo cunugga, naga qabo cunugga. Ugaa wa tooyse, cunugga fiiraata cunugga tooyse. Taasaan u yeelaataba.